wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka iskaashiga Shiinaha iyo waddamada Carabta ayaa si weyn uga hadlay horumarka Soomaaliya ay samaynayso. Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa khudbad ka jeediyey shirka 8-aad ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ee lagu qabtay aqalka shacabka ee caasimadda Beijing ee dalka Shiinaha. Wasiirka ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey sida maamuuska leh ee loogu soo dhaweeyey dalka Shiinaha, isagoona sheegay in shirkani uu xoojinayo saaxiibtinimada iyo wada shaqeynta dowladda Shiinaha iyo waddamada Carabta. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda iyo dadka Shiinaha sida wanaagsan ay inoo soo dhaweeyeen. Shirkan wuxuu ka mid yahay shirarka iskaashiga xoojinaya saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ka dhexeeya Shiinaha iyo dowladaha Carabta, wuxuuna xoojinayaa kalsoonida siyaasadeed iyo iskaashiga wadajirka ah ee dhinac waliba si loo helo degnaansho nabadeed iyo horumarka dhanka dhaqaalaha ee bulshada labada shacab, ayuu yiri wasiirka. Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa shirka ka sheegay in Soomaaliya ay ku taalo goob muhiim ah oo isku xira ganacsiga adduunka, wuxuuna xusay in xiriirka taariikhiga ah uu kala dhexeeyo Shiinaha oo iskaashi dhinacyo badan u dhexmaray. Soomaaliya waxa ay dhacdaa goob muhiim ah oo istaraatiiji u ah caalamka isku kooshida dhanka ganacsiga, waxayna la leedahay dowladda Shiinaha xiriir taariikhi ah oo qoto dheer kuna dhisan ixtiraam. Sidoo kale, Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dowladihii ugu horreeyey ee xiriir wada shaqeyn la sameeyey Shiinaha ee ka qayb qaadatay sidii ay dowladda Shiinaha kaalin weyn ugu yeelan lahayd caalamka, waxayna Soomaaliya ka qayb qaadatay sidii Shiinaha qaramada midoobay ugu heli lahaayeen kursigooda sharciga ah, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalalka ka soo qayb galay shirka u sharaxay horumarka Soomaaliya ka socda, isagoona sheegay in isbeddelo guul ah laga sameeyey dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Soomaaliya maanta waxay horumar ka gaartay dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, waxayna diyaar u tahay in laga caawiyo dhanka maalgashiga sida badaha, garoomada diyaaradaha, beeraha iyo kalluumeysiga. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay awoodo sugidda amniga guud ahaan dalka, waxayna damaanad qaadaysaa amniga shaqaalaha dowladda iyo maalgashayaasha kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo qaar ka mid ah wasiirada Carabta ee shirka ka qayb galay. Aamin Xaaj Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.